xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen waxay kaga doodeen ansixinta ajendaha fadhiga 26-aad ee golahaasi oo furmay saaka xildhibaanada ayaa galay dood dheer oo ay kaga doodayaan ansixinta ajendahoodaasi waxana doodaasi ka soo xaadiray 76 xildhibaan waxana doodaasi ka dib ansixiyay ajendaha fadhigaasi 56 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida oo xaadir ku ahaa fadhigii saaka waxana ka aamusay hal xildhibaan halka uu hal xildhibaan diiday in la ansixiyo ajendaha fadhiga 26-aad ee golahaasi waxaana u dhacay sidan ajendiba ansixinayna haddaa waa la idin qaybiyay maalintii dhaweyd Soomaa markaa waa iska diyaaraa socod uu qaadno mala qodobka lixaad ee arrimaha bulshada farqadii saxa oo ka hadlaysa xogogaal u noqoshada xilliga doorashooyinku ku qabsoomi karaan in lagu daro qodobka saddexaad lagu daro xaaladda taagan lagu daro oo qodobka saddexaad laga dhigo farqad ka mid a waa soo jeedinayaa taa si ay u gasho xaaladaha taagan hadda ayuu ka mid tahay doorashooyinka waqtigood taagan yahay inaynu maaragtay kordhino muddadiisa marka waxaan soo jeedinaya farqada qodobka lixaad lagu daro xaaladda taagan odayaashay labada qodob ay soo jeediyeen labada ugu muhiimsanaa yihiin anigu waxaan sii naaxinayaa uun qodobkaa dambe ee dhii ka hadlay horumarinta dalka anshax wanaagga nabadgelyada nolosha adduun iyo aakhiraba waxay ku jirtaa diinta oo lagu dhaqmo sidii diinta loogu dhaqmay ilaa qodobkaa lagu shanaad ee nabadgelyada faqradiisa afraad ta shanaad waxay leedahay ka wacyigelinta dhallinyarada dhaqan xumada faqrada afraadna waxay leedahay ku wacyigelinta bulshada sidii dalka loo horumari lahaa waxaan halkaa ku bedelay sidii shareecadda islaamka loogu dhaqmi lahaa horumarka dalka iyo edaabta iyo nabadgelyaduba waxay ku jirtaa iyadoo dadka lagu wacyigeliyo shareecadda islaamka in lagu dhaqmo waddankii bil baa ka hadhay dowladda waa ka dhammaanaysaa waxay kaloo ka dhammaanaysaa qoladii kale ee baarlamaankii maanta ajenda looga fadhiya waxa loo fadhiya inaynu qodobka u soo horaysa inaan muddo kordhinta oo aynu go'aan ka gaadhno go'aan wanaagsan maanta ajenda looga fadhiya waxaan qabaa inta ajendaha meel layska dhigo in qodobkaa laga hadlo oo meel lagu tojo haddaa waa la idin qaybiyay maalintii dhaweyd Soomaa markaa waa iska diyaaraa socod uu qaadno sideed iyo lixdan baynu ku fadhinay lixdan iyo shan baa ogolaaday mid waa diiday midna waa ka aamusay anna ma codayn sidaasuu ku ansaxay xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland ayaa iyagu weli isla meel dhiglaa waqtiga rasmiga ah ee ay ka doodayaan muddo kordhinta loo samaynayo madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo iyo ku-xigeenkiisa oo shacabka Soomaaliland u dhigtaagayaan waqtiga rasmiga ah ee golaha guurtida Soomaaliland u kordhi doonto balse golaha guurtida Soomaaliland waxa ay sabtida u ballansan yihiin ka doodinta ajendaha kala fadhiga 76-aad doodaasi marka la ysku waafaqo waxaa la gudageli doonaa qodobo uu ka kooban yahay ajendahaasi oo ka kooban dhowr qodob oo ay ka mid yihiin xaaladda guud ee dalka abaaraha ammaanka sixir bararka iyo karukaca sarifka lacagaha deegaanka muddo kordhinta xukuumadda iyo qodobo kale oo dhowr ah xamse jaamac xuseen telefishinka caalamiga star hargeysa